جالي البرنامجكن ما انتو حنا كسو قادرين الدم الجديد وهشيس لقش الدولة بصاردة هشيس كسر سومالي دوا ديجا حياة والبهيدة بصاردة وقرطي يصير وصبر نكتي دولة بصاردة يد كواحد الدم الجديد وصيد كابن وحلاش يعني دول استعجلنا والبهيدة بصاردة وح أي كقرطي جالي يلا برنامج هذا طبعا سبته بيجي فيسبوك أحمد تويوي وحجينا فيلم نسوت العدد سب برنامج السياسي هذا الجيران كان عن واحد الله جالي أي كوسو جارة aanu soo qaadanay jaleel warbaahinta wasaaradda ayaan ku horbaraynaa heshiiska xasaasiga ah markaas la galay ninka leeyahay CC oo heshiis u adeegaya danaha wasaaradda oo wax lagu aan ku lahayn dadka Soomaaliyeed heshiisku inta badan wuxuu ku saabsan yahay war dawladda Itoobiya iyo biyo xireenka markaas wasaaradda kala dhaxay Soomaaliya oo lagu adeegayna si dabac lagu adeegay jiray markii horeba aanu soo qaadanay Al Jazeera masar telefishanka Al Jazeera qaybta wasaaradda si tab qoraha wuxuu leeyahay CC qoraalkii markaasii uu ku hadlay ay soo qaateen sida tabay qoraalkan carabiga ah hadaan Soomaaliyeeyo CC yaqulbi mu'tamar macnadiiri Soomaal waxa uu ka yiri shirki markaasii uu la yeeshay dhigisa Soomaaliya inuu ma ittifaqa ala qudurata tasarufat al-ihadiyya waxa ay markaasii isku waafaqeen dibka markaasii ka taagan waa maxay al-mutaalliqa baliri biqadiyati zadd an-nahda bihirenka masarida markaas ay ka soo horjeedaan oo Itoobiya laga sameynayo arinteeda ayaa waxa ka wada hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waakee siisi aad jiraa siisi yaabina oo dagaas masarida arriba masarida danahooda gaarka ayaa markaas laga hadlay oo markaas Itoobiya iyo odogtii masarida wax ka dhaxay halkaas shis ku saabsan wax dano lagu jirtaa baa way soo qoreen sidatan bay qoreen wax yiraahdeen wa darurati at-tawasul ila ittifaq in markaas laga maarmaan ay tahay in heshiis markaas fiican laga gaaro fiican waxa laga gaaraya wasadnaada bi xiranka masaridu markaas ay ka cabaadhayeen xagga Itoobiya weey ila ittifaq bayra qaanun mulzim li xal al-azma qaanun markaas ka dhigaya waajib uga dhigaya dawladda Itoobiya in arrintan la xaliyo la joojiyo markaas jiiska kan xasan sheekh oo masaridu la soo galay sida weey inta aan warbaahinta masaarada ku sii socon waxa ay geeyeen fil Soomaaliye qoraalkan waxa ay markaas ku qoreen isfahan iyo magaranaysa dawladda masaariga aan walaalahanahay iyo waxyaabaha Soomaaliya dib ku qoreen yahay intaas aan lagu qoray wax laga wada hadlay iyo arinta tan ku saabsan tahay iyo xasan sheekh inuu halka u tagay kaliya biixireenka wadanka masaarada dhibaatada ka haysta waxa xusid mudan halka markaan joogno biixireenka dawladda Itoobiya gudu iyo dhulkan ay ka sameysay Soomaali galbeed gacanta lagu hayaa gobolka gacanta ku hayaa Itoobiya laga wada hadlo ogteen weebiyeen ay xirmeen xataa hadii laga hadli lahaa oo biyaha Soomaaliya la dhiraha waxa loo soo daayay biyaha Soomaaliya ilaa biyuhu way xireen weebiga shabeelada uu gurmay dabcan ogteen dabcan tan laga ma leh xasee duuta kala hadli lahaa xataa oo Itoobiya iyo masaarada waxaan isku fahannay inaan xulay saaray Itoobiya xataa siyaasad kale ah leh shacabiga lagu adeegan oran lahayn taasina meesha kuma jirto laakiin hadda ujeedadaasi bilaabeen inay warbaahinta ku tabiyaan kooxda dambi jadid xasan sheekh maxamuud oo aragtaa warbaahinta masaaradu sidaas u qortay ayuuna sidaas ayuu qoray qaar ka mid ah siyaasiyiinta xasan sheekh taageersan oo diblomaasiyiinta xagga dibadda ah oo safaaradaha ka shaqeynaya waxa ka mid ah Cabdiftaax Cali sidii tan boqor wuxuu yiri xiriirka Masar kama dhigna buu yiri cadaawad dal kale xasan sheekh oo ninkaan wallahi waa diblomaasi dabcan hadda inuu xilahay u maleen ma laakiin diblomaasiyiinta safaaradaha ka shaqeyn jiray ayuu ka mid ahaa xiriirka masaarada kama dhigna buu yiri cadaawad dal kale waxay ku xiran tahay buu yiri sida la isku miisaamo xiriirka naga dhaxeeyo dalalka isdiidan sidii garanaysay arrimahooda xiriir loola wadayaan lahaa Masar iyo Itoobiya dabcan labadaba xiriir bal ayay ahaayeen dabcan ma diidani waa la yeelan karaa laakiin heshiiska xasaasiga ah u tagay wadanka masaarada guud ahaan waxay ku saabsanaayeen heshiisii uu adeegahay wadankaasi masaarida oo wax Soomaaliya ka qusay aan arkin hooyaday waana lagu adeegtay si soo la faana xasan sheekh iyo siisa soo qabnay wax kala xusid xasan sheekh dhawr maalmo si joogay ma la weyn ula kulmay madaxweynaha hore Cabdi Qaasim Salaad Xasan la kulmay siyaasiin kale la kulmay meesha iska sii fadhiyay oo markan ninkan uu maanta qaabilay xasan sheekh waxyaabaha la yaab kale oo aan ku arko wax kamid ah Masar markii uu tagay Imaaraadkan siyaasad kula dhacday oo maalmo fara badan uu joogay la kulmay ninka kan garan maayo sababta kheyraysa in ma garanaysa meesha markuu tago dabadeed uu sugo waxaan filayaa inay tahay sii tegitaan iska sii tegay dabadeed in la yiraahdo madaxweyne Soomaaliya wadanka jooga madaxweyne wadankaasina maadaama uu soo waqtiba weyn iska qaabilay laakiin masaaradu inay ku adeegnayso wadanka Soomaalida dabcan waa siyaasad hore oo weydeen in muddo dheer ba inay u adeegteen dawladda raaxda dabcan
لكن واحد فيلم هذا إنه سوق عشانته وهذا وجد مركب وجوه محمد عبد الله فرماج جدني سوق عشانته وحوي رسوم عليه ودولة ده حالة حمد القدر يود وجد بيش هو ساقي إذا سعيد مركب ساقي هذا روار تعال نوصل مال وده حيلين مدحيون ونصفة أيوة كه كوه ديارو سيس سعرية وسوس سعرية وسيس صعدة وسوس صعدة دكتور نوري ولا وحليك وكتاعي كل وسيرة الله مك عابن ما تبعلم قال تكي تمر ما وصلنا لكو تردان كرايا دولد لما دمسرين مامولكي امانك وحبا لا قبل غدام على قبل شقوين مغالده مدش امان بيد فرو كبح عيال يار يار ايا ددكو دم دباته كو هيا غرو وحا سو دن مدحوينه اي ويلان اي سفر كبيعه واحد سي محمد وي سبع ام عردن وديدنا كو عيد مجد دنها غار كا وتاي سيده وي حسن شيخ محمود وجدوين سياسيات وشعبي الصومالي هو جام كره هنا صومودو لجمل في الحياة هشيس مرك مصر كان على وحه أها هشيس جود ومركز سوء ذي جاي دورة اسم سارة ربعين تقطع كاسين مصر هس قرر يو اللي به دورة مصر هذا لفت جود وحه يتري أي أنت اللي نشوف تبينها وأنا سألت هذا ما عم بيكرنا هشيس كان يواشين بري وهسه وأنا صومالي اللي هو أدكتي يودم جود عمر والبحيرة دورة هي يوم الشارية iyuu kooxdi islaah iyo magaraasay markii hore aqwaar muslimiin ka yimaadeen masar balo bay ka dhaacsantaa danaha masaaridaana loo ogaan iyaga haya isla markii kan shirka kan xasan shiir CCA wadashayna gabi ahaan buu sabab sameeyay jalay si koobanan ugu hadlayna heshiiska kan faahfaahin kale oo dheeraad ah ayaan ku sameeyayna meesha Itoobiya iska soo galayaan ujeedooyinka dawladda masaarida dagaalada tan soo Ismaaliye laftigooda danaha laga leeyahay dad gaarta danaha laga leeyahay ayaan soo qaadan doonaa جالي رحمة توبي انت عندما تقول دون واحد لا سيدا ايوه نبت قليل